socdaal dhowra oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo kumar ayay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxa uu maanta soo gaaray caasimadda Soomaaliya magaalada Hargeysa iyadoo dowladda magaalada Hargeysa ay ka hor tageen mas'uuliyiin wax garad u qaal arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaas oo madaxweynaha iyo guftigiisa ku soo dhaweeyay caleemo qoyan iyo calanka qaranka iyo halkuuriga ay amaan uga dhigayaan guftiga madaxweynaha waxaan markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo soo gaaray magaalada madaxda Soomaaliya Hargeysa adarkaysay bulshada u tiro badan oo tuban dhinacyada laamiga isla mar ahaantaana ku dhawaaqaya erayo ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha iyo waftigiisa mas'uuliyiin horkacayo maayirka caasimadda Soomaaliya Hargeysa injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Soltelko oo iyagu madaxweynaha kaga hortagay duuladka caasimadda lana hadlay saxafada ayaa waxa uu yiri sidan waa goobta hadlayaa oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha oo safa guula soo dhameeyay waxaan leenahay madaxweynuhu kusoo dhawow caasimadii soo dhawow waxaa kaloontaa soo dhaweynaa geeridii ku dhacay caaqilkii chief caaqilka waxaan leenahay ilaaha shaafiye wasiiradii afayeenkii iyo xubnihii kale la socday waftiga jamhuuriyadda Soomaaliland socdaal ballaaran oo taariikhi ah uu ku gaalaabixiyey qayb ka mid ah gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland ama badankoodii seelac ilaa laasqoray waa markii u horreysay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay u tago laasqoray waxaan kugu hambalyeynaa inaan madana madaxweyne socodka geesinimada leh ragannimada leh madaxweynenimada leh mas-uuliyadda leh eed madaxweyne ku martay dadkaaga iyo dadkaaga si aad xuquuqo lagu noqoto waxay ku sugan yihiin iminkana waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladii Hargeysa waxaan madaxweynaha kugu soo dhaweynaynaa Hargeysa taana ay u sii gaadho waxaan farsamayaa baahda waxbarashada waxaan madaxweynaha leenahay go'aan oo aan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland amrigii salaaha dheeraad safarka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa wuxuu noqonayaa safarkii ugu dheeraa ee uu golatan iyo waqtigii loo dhaariyay talada dalka Sakariye Sureysi Bulsha TV Hargeysa